wadankayaga dembada weyn iyo badarmaan iyo dhulalkayaga soo dhan waxa weeyaan aan ku soo dhawayn anaga u diyaara si macaan loogu soo dhawayn anigu waxaan qabaabay aalaanka wadanka hoggaaminteeda inuu qayb ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi kulli tiirarka badan ay ku taagantahay Soomaaliland uu ka mid yahay ayaa aan ugu rajaynayaa aan ogahayna waa hagaag dawdiyaal waxaa hadda xarunta telefishinka ZBA igula sugan Kawsar Ismaaciil oo iyadu ka mid ah markaasi golaha dhexe ee xisbiga wadani soo dhawayn marka koowaad Kawsar waan dhawahay CBA waa yahay wad la socotay gudoomiyihii xisbiga wadan ee Xirsi Cali Xaaj Xasan waxa uu ku marayaa gobollada bariga markaasi safar bal ka waran safarkaasi suu kula muuqda safarkaas waxa weeyaan isbeddel doon baa la doonayaa isbeddelkii un buu socdaa wax dhib oo aan wadnaana ma jirto laakiin wuxuu u socdaa waxa weeye dee wadanku isbeddel buu baahan yahay marka isbeddelka un baan u soconaa dee kulley ololana waa jiraa shaqana waa jirtaa shaqo ahaan buu baxay marka shaqada uu wato uu weeyaan laakiin wax maxay ahayd ee kale oo u baxay ma jirto weeyahay wad la socotaa iyaduna waxaa jirtay markaasi in maanta sanadkan la rajeynayay in Soomaaliland doorasho ka dhacdo doorashada Soomaaliland dhacaysa marka laga yimaado rajo noocii uu qaba maanta xisbiga wadani rajadiisu aad iyo aad bay u sarreysaa kulley anigu waxaan qabaa in kursiguna noo haray inaan ku fadhisanay dhaartinu noo harsantahay baan anigu kulley bilif garaysanay asaas doorashadu way dhacaysaa muddadeedina dhaafi mayso waana dhacaysaa wadankuna isbeddel ayuu u baahan yahay may waan anigu all of them waxaan taageersanay xisbiga wadani madaxweynuhu de xaq buu leeyahay meesha tagaba in lagu soo dhaweeyo waa madaxweyne qaran in la soo dhaweeyo xaq buu leeyahay cid kasta oo Soomaaliland joogta inay soo dhaweysan xaq baa loo leeyahay laakiin anagu gaar ahaan waxaanu taageersanay xisbiga wadani laakiin meeshu tagaba in la soo dhaweeyo xaq buu leeyahay waayo waa madaxweyne qaran anagu madaxweyne noo yahay dee xisbigu madaxweyne qaranku maanta waa isaga marka in la soo dhaweeyo xaq buu leeyahay insha allah horta kulley iminka kasii hordhici maayo laakiin tiisa maalintaas soo dhaweyntiisa waad arki doontaan horena waad u aragteen iminkana waad arki doontaan 28 May haddaanu ka tirsanay degmada Sayla beelaha ayuubku inta ay degaan oo dhan sida looga soo dhaweeyo waad arki doontaa waayo madaxweyne qaran uu weeyaan isaguna soo socda ma garata madaxweynaha muddada dhaweeyay waayo anaga dhaartu baan u harsan markaas sida Muuse Biix loo soo dhaweynayo si kasii fiican baan soo dhaweynayna Cabdiraxmaan Cirro waxaan ka aaminsanay inuu yahay qof fiican qof reer Soomaaliland oo dhan isku wadi kara qof maxay ahaytay qalbi wanaagsan qof aan ahayn qabiil oo aan odhanayn qofkan waa qolada iyo qofkan waa qolada annaga beesha ayuub haddii aanu nahay dee wax weeyaan annaga markii hore dowladaha hore dee anagu waxba kumanaan lahayn laakiin iminka waxaan rajaynayaa inuu yahay madaxweyne daacada oo ilaa madax ilaa majo uu simayo reer Soomaaliland wey Sayla muxuu qabanayaa Sayla baad sheegtay Soomaaliland oo dhan buu simayaa Saylana hadalkeeda badaa anigu waxaan qabaabay aalaanka wadanka hoggaaminteeda inuu qayb ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi aalaankan uu qayb ka yahay uu mar walba isagu maxay ahay dee meel walba tago dibad tago dal tago oo yacni uu ka mid yahay maxaa la dhahaa kulli tiirarka badan ay ku taagantahay Soomaaliland uu ka mid yahay ayaa aan ugu rajaynayaa aan ogahayna deegaankaad ka soo jeedida Sayla xafiisyo xisbiga wadani uu ka furtay welina muu gaarin musharaxii madaxweyne xisbiga wadani inuu markaasi Sayla tago bal soo dhaweyn noocee yahay ayadu sameyn doontaa baad samayn kartaan si qeyr xadan soo dhaweynaynaa sida madaxweynaha si kadarman soo dhaweynaynaa insha allah waxa weeyaan dee ilaa hawdi ilaa wadankaas oo dhan waxa weeyaan waa wadani wadanina waxa weeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi madaxweynaha qaranka weeyaan ee muddada dhow kursigun baa u haray marka waxaan u soo dhaweynaa sidii aan u soo dhaweynay Muuse Biix si looga soo dhaweeyo si ka qaalisan baan u soo dhaweynaynaa taageero fiican waanu haynaa yacnihii hawd gobolka hawd haddaanu nahay gaar ahaan Sayla wadankayaga dembada weyn iyo badarmaan iyo dhulalkayagaas oo dhan waxa weeyaan aanu ka soo dhaweyno anaga u diyaara si macaan looga soo dhaweeyo masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121